Columbus waxaa lagu qabtay daafurka buugga My Brother Warsame oo ay qortay Maryan Xasan. Buuggan ayaa ka sheekeynaya xiriirka qoyska marka ay timaado carruurta maangaarka ah ama autism-ka ah iyo habka ay qoysasku ula macaamilaan. Sheekooyin xiiso badan, talo bixin iyo hoga tusaaleyn qoto dheer ayaa ka buuxa buugga baalashiisa. Inta badan bulshada ka soo qayb gashay ayaa muujiyay ahmiyadda buuggan u leeyahay bulshada iyo habdhaqanka naxariista leh ee qoysaska iyo ilmaha maangaarka ah, taas oo xilliyo badan siyaabo kala gedisan u dhacda ayada oo in badan oo bulshada ka mid ah ay la qabsadeen ilmaha maangaarka ah. Waxaana buuggani laga helayaa dhacdooyin aad khibrad u leh iyo weliba sheekooyin xiiso badan oo ku aadan carruurta maangaarka ah. Waxaa la soo bandhigay cilmi baaris iyo xog ururin ay kasoo shaqeeyeen khubaro aqoon u leh arrimaha autism-ka. Dhanka kalena waxaa isla kulankani lagu shaaciyay furitaanka urur la magac baxay Voice oo u adeegi doona arrimaha bulshada. munaasabadan maanta iskugu nimid oo ay nacasuuntay walaasheen Maryan Xasan oo ku saabsan soo bandhigga buugga isla markaasina buuggan cidii hadda akhrisay ama soo akhrisayna waa ay garan kartaa waxa uu ku saabsan yahay. sidoo kale waxa caawa la soo bandhigi doonaa ama laga hadli doonaa waxyaabaha ku taxalluqa autism-ka, calaamadaha lagu garan karo iyo haddii cunugaaga uu hayo meeshaad caawimaad u raadsan kartid iyo sida ula tacaamuli kartid iyo habdhaqanka aad ula dhaqmi kartid. inta badan faham fiican kama haysano habka aan ula dhaqano ciyaalka autism-ka qaba. qaarkeenna waxaan u aragnaaba inay ceeb tahay oo in la sheego waagii hore Soomaalidu moogtahay markii maska iyo libaaxa iyo la sheego baa hooyooyinkii waxay raacin jireen jirka iyo xaraar, yacni jirkeenu waa qaraar, ilaahay kuma dhadhansiiyo. waxa loo digayaa moogtahay fariin loo dirayaa libaaxii iyo maskii iyo marka hadda autism-ku markii la sheegaba Soomaalidu jirka iyo xaraar bay dhahdaa, wax shaqeynayana ma aha. nin kaleetana TB baa ku dhacday oo uu qufici jiray marka mid la fadhiyay baa shaah cabahayay baa wuxuu yiri waa ku saxda shifu yiri lagala samir buu yiri marka jirka iyo xaraar lagala samir in la tacaamulo, la barto sida loola dhaqmayo, la barto sida carruurta loola hadlo, loola sheekaysto, la barto meesha wax naga jiraan waa muhiim. fursadaas ayaad caawa haysataan, buuggaana ka heli doontaan. dadka iyo khubarada ku taqaqustay ee ka hadli doonta ama waalidiin ha ahaato ama dad taqaqus leh ha ahaadaanna ka hadli doontaan. saad uga soo qayb gasheen waad ku mahadsantihiin. waxaan rabaa inaan u yeero si oo farada kifaayaha nooga rido kelmadiisana uu yiraahdo Sheekh Munya. Sheekh Munya falyatafadal. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. إخوة آيات كاس يا آيات كلام ذا وحنا فرحيان وحنا قدنتنا الدنيا أقربوا. واعتصموا بحبل الله جميعا. حرق إلهي اللي قدوا دمانتين رقي الدمر أيو قرآن كينا فرايا تاسنا وحيتاي شرفت إيا كرامة وحي كجرتا إن آن مدونو مركي لمدوبو وحد هلي دادكي لبينتا أها bartay cilmiga maadiga diinbu ayay dadku iyo maaragtay dhalinyarada iyo dadku waxbarasho u baahan ayay heli karaan. laakiin hadii la kala tafarraqu buu alla yiri, hadii la kala tago cilmigi baa meesha ka bixi. cilmiga hadduu meesha ka baxana jahli baa ugu dhici iyo kala tag iyo kala carar. kii sharciga kii maadiga marka walaalayaal waxaan soo dardaarmaynaa gabadheena khayr Allah si hadda buuga noo qortay iyo gabdhaha la midka iyo wiilasha la midka iyo aqoon iyo dadka wax bartoo dhan waan u hambalyeynaa. waxaan ugu hambalyeynaa sabirka ay u sabreen bima sabaru. waxa markay sabreen oo wax barteen ayay dadkii iyo dadkiiba anfacayaan يا دلكبو أي أنفع يومي مركا إله وحن كبرنا بأسماء الحسنى صفاته العلى دكا سوكل إله النوبضيو سيدا أن أمدونه
oo sharafteenni iyo karaamadeenni ay u soo noqoto dalkii iyo halkaanba dalkii iyo dibaddabu. xafladdu buug keliya kuma saabsana, sidoo kaleeto waxaa lasoo bandhigi doonaa ama la daahfuri doonaa voice oo gadaasheeda ka muuqata. waa hay-ad u dooda arrimaha communitiga iyo immigrantiga. waxaan rabaa marka inaan u yeero nin dhalinyaro ah, Ibrahim Yusuf, oo na siin doona macluumaad ku saabsan hay-adani la daahfurayo. waa ninkii ugu yaraayo microphone aan ugu yeero. maanta waxaa ka hadlayaa program la dhaho Voice, and Voice is it's a immigrant community empowerment. It's a community-based organization that supports immigrants and minority households and that focuses on empowerment, dignity, and opportunities. Our purpose, Voice exists to make make sure people who feel unseen and unheard receive support, guidance, and has pathway to stability. Voice provides housing, resource navigation, job and employment guidance, healthcare and social service support, community programs and outreach. Community education. Voice strengthens on family through workshops and training, leadership and self-advocacy sessions, parenting support, and youth mentoring. Youth empowerment, helping young people grow through leadership development, confidence building programs, and academic and social support and mentorship opportunities. We also do culture preservation, celebrations and community events, storytelling, heritage, and programs, and safe spaces to embrace our identity and tradition. Mental health and wellness. Voice addresses mental health stigma by offering emotional support connections, community healing spaces, and awareness programs, tools for personal well-beings. markaana waxay la soo dhaweysaan walaalkay Ahmed Bashir Caato, Professor Caato ama Dr. Caato. waa nin PhD candidate, sheekh ah, masha Allah. wuxuu ka hadli doonaa autismka iyo communityga si ay ula tacaamulaan iyo dhibaatooyinka haysata iyo sida looga bixi karo. بعد أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaantiin waxaan rabaa inaan iga mahadceliyo inaad timataan xafladatan loo qabtay Maryan bandhiga buugeeda la magac baxay My Brother Warsame, walaalkay Warsame. waxaan rabaa inaan u sameeyo gogol xaar xafladatan quruxda badan aan ka hadalna mowduucan u balansanahay caawa, mid kaasoo lagu yaqaan afka qalaad autism. luqadanada runtii ma lahan xaraf u dhigma xarafkaas, laakiin eray bixinta hadda cusub dadka ay wadaan waxay dhahaan waxa la dhahaa maangaar. laakiin maangaar waxa micnaheeda waxa waa maskax unique ama maskax khaas ah. marka ilaa hadda waxaan rabnaa inaan dhexdanadaan soo qeexno waxa laga wado autism, laakiin waa xaalad ma la dhihi karo cudur. qofkii dhahaa cudur wuxuu ka galayaa godob waalidka dhalay caruurta la tacaasha autismka. marka cudur yaan la dhihin, disease-na ma ahan, waa xaalad hasa loo ogaado. sidoo kale waxaan rabaa inaan sameeyo disclaimer ama afeef. mowduucan maahan mowduucan takhasus ku leeyahay, laakiin waxaan ahay cilmi baare. waxaana ka soo arooriyay khulaasad overview, ma ahan research. waa waxyaalo credible sources ah ay soo qoreen khubaro kala duwan oo ku takhasusay cilmiga science-ka ku saabsan mowduucan. waxaan ku bilaabi doonaa sida tan. autism yarkii iga horreeya ku hadlay Ingiriis, marka Ingiriis waa laakiin waxaan ku bedelnaa af Soomaali insha Allah. autismka waa xaalad korriin oo saamaysa isgaarsiinta, la macaamilka dadka iyo dabeecadda. waxaa loo yiraahdaa ama la yiraahdaa spectrum sababtoo ah qof walba astaamihiisa iyo baahihiisa way kala duwan yihiin. cunug kasta, dhalaan kasta, waalidkii dhalaan oo qaba autismka isku autism maahan, qaybo badan oo kala leeyahay oo kala duwan. marka saasaa loo ogaado ma ahan qofka inuu hadli karin keliya, dad waxaa jira adiga ka hadal badan sidoo kale la tacaalaya autismka. marka laga hadlo qoysaska Soomaaliyeed runtii waxay wajahayaan caqabado kala duwan iyo baahiyo gaar u ah, taasoo runtii ka dhan xagga dhaqanka, luqadda iyo is-aaminid la'aan, taasoo ka timaaday saameynta ama ka timaada ogaanshaha xaaladda la yiraahdo autismka. tirada dadka la nool autismka way kordhaysaa dunida, ma ahan wax khaas ku ah Soomaalida kaliya, laakiin dunida oo dhan ayay runtii saamaysaa.
taasna waxa waaye walaac badan ay ka abuurtay bulshada Soomaaliyeed laakiin kaliyan khaas nooma ahan inkastoo waayahan hadallada badan Soomaalida ay leeyihiin waxa keenta vaccines-ka waxaasa keena all that were controversial theories oo waxyaalo dadka iska abuurteen ilaa haddana waxbarashada iyo cilmi baarista waxay xaqiijiyeen ma ahan carruurta Soomaaliyeed xilli dambe baa lagu ogaadaa ama loo nugulaadaa inay qabaan xaaladaas autism-ka ka warhayn xilli horena waxay runtii ka caawisaa qoysaska inay helaan caawimaad iyo adeegyad bulsho ayaga caawin karta taasoo oo yaraysa takoorka isla markaana isfaham abuurta bulshada waxaa sidoo kale u fiican tahay carruurta iyo qoyska mustaqbalka in la ogaado in la qeexo waxay tahay autism-ka sidii runtii loola tacaali lahaa ama wax looga qaban lahaa autism-ka prevalence-ka waxaa la dhahaa marka la soo qeexayo xagga science-ka waa qofka xaaladaas uu qabo ama dadka qaba marka loo qaybiyo inta qof adduunka joogta oo qabta marka is called prevalence taas la dhahaa ama waa heerka autism-ka marka loo fiiriyo dadka ku nool Mareykanka 36 dhalaanba hal qof ayaa qaba marka la fiiriyo caalamkana waxaa la dhahaa 1 ama 2% waxay la nool yihiin autism ay la nool yihiin autism-ka ma ahan wax khaas u ah Soomaalida wuxuu ku baahsan yahay caalamka oo dhan wuxuu runtii u saameeyaa dhammaan jinsiyado kala duwan iyo qoomiyooyin kala duwan Soomaali kaliya ma ahan annaka waxyaalaha ugu aan ka helno research-ka badanka waxay ka imaadaan Minneapolis baaritaan ay samaysay jaamacadda Minneapolis ICA waxay soo saartay in labadii arday shakhsi oo dhalin Soomaaliyeed inuu hal qof uu qabo ama la nool yahay mataqaana cilada la dhaho mataqaana autism taas oo marka loo fiiriyo general population ama dadka cadaanka waa 132 runtii tiro isdheer ma ahan way isla eg tahay laakiin hal sano ka hor waxaa soo baxday qoraal ka soo baxay NPR waa news ma ahan credible source ma ahan wuxuu soo khubaro uu soo sheegay oo tiri 16kiiba hal arday oo hal qof oo Soomaaliya wuxuu qabaa autism-ka la tacaalaya taasna ma ahan war la sax oo la qaadan karo midaas ayaa dhalisay walaaca badan oo runtii Soomaalida runtii ay waayahan isla garab ordaysay marka loo laabto Soomaalida dhallinta Soomaaliyeed xilli dambe ayaa lagu ogaadaa ay u nugul yihiinba autism-ka sidoo kale dalalka naga horeeya sida Europe oo kale Scandinavian countries Norway Sweden oo runtii ay jiraan cilmi baarayaal badan oo Soomaaliyeed ka takhasusay cilmiga science-ka ayaa waxay soo gudbiyeen inuu Soomaalida dhalinta mataqaana autism-ka qabta ama kuwa maskaxda cudurada la xiriira ay ka badan yihiin 3 ama 5 jeer jibaar dadka kale oo aan Soomaalida ahayn soo degnay 200 sano ama 300 sano oo soo socota waxaa la isweydiin doonaa goorma Soomaalidu Columbus soo degtay haddaynan marka buug qorinin oo yaa magaaladan sida loo soo degay loo qorinin oo aan taariikhdeena laga sheekayn oo aan diinteena laga sheekaynin caruurtoodu ma ogaan doonto sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay waa role model waa tusaale runtii in buug la qoro waan ugu mahadnaqayaa Maryan waxaan malaynayaa Columbus waa qofkii ugu horreeya Soomaaliya aan arkay oo reer Columbus oo buug qoray way haddaan khaldanayn waxaadna moodaa runtii maalmahan si dagaalku u dhacay Soomaaliya gabdhuhu inay hogaaminayaan oo dhinac walba noo hogaaminayaan oo ay naga horeeyaan raguna biis isku col yahay wax alla waxa nina oo Soomaaliya waa col midba midka kale uu rabaa inuu dilo laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxay mashquul ku yihiin inay caruurtiina koriyaan maantana waad arkaysaan buugaag bay qorayaan marka waa u mahadnaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed kor Allah ka yeelo waa in ducaynayaan waxaan hadda intaan meesha fadhiyo waxaan la kulmay gabdho ayagoo yaryar aqoon jiro gadaal fadhiya oo macallimiinka Westerfield 3 gabdhood 3 Westerfield bay ka yihiin waxayna ku takhasuseen oo actually ay ka shaqeeyaan caruurta leedo special education oo caruurta autism ka qabta caruurta jiran caruurta aan wax fahmi karin bay waxay u yihiin macallimiin waxayna waliba hadda sameeyeen tutoring center bay sameeyeen oo ay ugu talagalaan caruurtaas inay wax uga qabtaan marka ayagana waan u mahadnaqayaa loo sacbiyo ayagana inta markaan soo dhaafno anigu wax badan oo Soomaali intaan joogay meeshan waxaan ka qayb galay shirar badan oo looga hadlay autism-ka waxaan ka qayb galay even nimale CDC oo nooga yimid meesha la magaceeda Atlanta ka yimid CDC waxa weeyaan waa Center Disease of xarunta cudurrada lagu baaro su'aal baan markii maalin weydiiyay su'aashii ma aysan jeclaanaysan su'aashu waxay ahayd waxaan ku yiri xerada qaxootiga adduunka ugu weyn oo adduunka ku taala waxay ku taala meel la magaceeda Dadaab adduunka ma ogna waa xerada adduunka ugu weyn qaxootiga ugu weyn 600 oo kun oo qof baa ku nool caruurta autism ka qabto joogtaan 20 ma dhama marka
سؤال سبحان ويدي CDC بان ويدي دايركتور كذا هدي مركي أمريكا أنه إن يرى سيا يكون عكرتها بقول كي وصدق مركي لقاره إن صدق كل الموضوع مر أوتيزم ناقوا بل نوش هيك عن كوير موقته سببت حوي وحن سنة نكون إربطنا إنه تهاي دوت بيلي مادين ده كله هو علمي ولا باري سيد هذا الشيء جاي نم بروفيسور هذا كله بروفيشنال عذر كان وعذر أما هالنقطة أنتظر أنا إنه أما قرح هذا بندي إنه قد عايز هالنقطة أما كله وحوم بس ده سيد درادة عذر كان وإنه قد بدنيه لكن هالأرن عذر معه لكن بال كان مندو ومندله لكن وحنا نيجي أركي أو أن ربعنا يدين شيء عبد الكافي وكيفيت كان لا يوحي الشفاء بأن يريو حلي ولا غلا قوستي أنا وحنا قانا فاميلو مركان قريه هذا تقول المهيسو المه عرك فيرنا يعني مركات هذا إنه كانوا هو بعني دكتور إن لبارن وحي كلية إنه جا وحما قبوا وحواجو أبريا وعركت الريالة تقول يماذا مرك المه جاران سكول جاران بحركة سا المه أو عذر كان قبا وحالا يا بهدي انترفنشن بالا سمين لها أما كهرتك هدي هوري لو شيء لها سيدا درادت أوتيسم وعذر ترى وهذا كأركيان ودبعتها دي مينيسوتا كتاعن ولا ليه هي ذاتك الصومالي العقل الله هيسوا حكمي أوتيسم كاتب حكمي ده وأكلوا ترى هدي العقل يرى هذا غير وحاجة ترى علمي أوتيسم قبل سيدا الله شيء يرى أوتيسم بقبان وقناعتك كسماينا إياه مركب وحنا نقعد سنة إياه معناها كوميونتي حوجال بن آذو واحد مرة بقينا واحد بعيبتي أنا لما شيء إلا عيبتي أنا شيء لكن إلا وأنا عيبت أن بنانك صادقين لكن وحن دريمنا ومدة الصومالية وحيوبها أنت هاي إن نكون ولا نو أو نكون ولا نمبر 1 المهان أذات علي سيد وجوبها هي الكائن لو قبته سوبها هي إن لو كريو أنت وبها هي إن لو قاعد عافمات كيس مسك حديث إذا نمبر 1 نمبر 2 وحلو بها هي مرول بنوان رهنا قبل كليو المهان ما هينكرته قبل دي الصومالية ميشان توكتو لجور سدوي نكاجا كيالين سينجل مادر مرد بنا كيال magacayga waa Juwayriya gabadhaan asteexa la dhahaa iyo gabadha oo warqada bixinaysa warda waaye saddex waxaan nahay macallimiin oo Westerville ka shaqeeyaan and maanta waxaan martiqaaday Maryan the reason why Dr. Ahmed Bashir said everything out of inta dhahno to be honest wax kasoo dhahana waa run ilmaha cudur ma qabaan waa yes thank you very much because ilmaha ma jirno just maskaxdooda inta fahantid waaye sida loo baro si loola dhaqmo hadaa ilmaha haysatiin waa fahmi kartiin isku mid ma ahan ilmaha so the only thing anaka ka codsanayno waalid ahaan waxa waaye macallimiinta markay meetingski IEP-ga iyo conference markii la wacdo please taga saddexdeena markaan isku imaano aan hadal kala qaadano aan isla casheynayno mise isla quraacanayno the only thing oo ku soo naqnaqanayo waxa waalidiinteena Soomaalida si u saacideyn karnaa Westerville kaligiisaan ka hadli karaa ba waan laga hadlaa ilmaheena Soomaalida oo autism-ka oo special needs waan laga hadlaa and the reason why laga hadlaayeen waxa nobody comes to the meetings waxay ku dhahayn adiga macallin tihid adiga cunugayga taqaanid waxa rabtid qor kaasna run ma ahan waan ilga fasax qaadanaya asaasadaas suubisiin please waxaan igu baryayaa meetingka imaada hadda waxaan suubina services oo hadda u baahan tahay help IEP oo maxaa tahay goals ka maxaa tahay wax kasta waan ila saacideynayna grant iyo scholarship ilmahaaga xaq u leeyihiin hadda rabtiin waan ila buuxinaynaa touring company aan ila gelinaya after school services wax badan xaq badan ilmahiina leeyihiin waa very very important but waalidka du table ka imaanin waxna la qaban kara malahan waxay rabaan classmates wala suubinayaan inuu waa arkay personally waa arkay ilmaha cadaanka ilmaha kaleeta si fiican muu la dhaqmaan because waalidka xataa email uu soo diray telefoonka ma ka qabanayaan so aada uniya jabna hare markay noo imaadaan ay dhahayaan Juwayriya adaa Soomaali tahid waalidkan noo wac ha imaadaan meetingka I personally ilma oo cadaamiin oo lawyer loo soo qabsanayo oo noo imaanayo I am the intervention specialist kwa hay samahan IP-ga waa qoraya lawyer baa liisoo qabsadaa lawyer ka ii sheegayo sida loo qoraayo lacag la siinayo lawyer ka 3,000 waalidka Soomaalidan waxa ku haya habir kaale just imaaw ana ku fisirayo wax kasto so wax kasta hadaa rabtid cunugaaga intuu meel
meel hadduu gaaro meel ka bilaaw haddaa dhehaysid habar yaroo cunugayga ma aqaana meeshan maxay ka wadaan waa ku fahansiinaya I promise you but wallahi calool xanuun waay markay waalidka imaadaan and they don't even know self-contained maxaa waay iyo cunugayga classka muu aadaa cunugayga goalskan cuntada ma cuni karo abo wuxuu dhahay camal waay xishood badan xishood maahan waa speech so please waxaan igu codsanaynaa meel le ka bilaaw if you haddaad dhihi kartaa ani touring guriga waan ku subin karaa waxaan u baahanahay meeting lala aado lila mulmo we'll do that haddaad dhahaysa touringka scholarshipka ii buuxiya habar yar we'll do that anything that you need in regards to special needs iyo touring or anything school related please imaada ha xishoonina because meelaan ka bilaabina cadaamiintan way isku sheegeen way isyiqaaniin wax kasto services advocate agency aa jira oo kunyaal la siinayo so we have to do better ilmaheena way aqli badan yihiin hooyo I know hooyo Soomaali cunugeeda meel ma ka dhigayso but we have to do something better nimankiinana wixii abaa u dhahay waay like ka soo kaca okay and so hadda su'aal u baahan tahay xaggan fadhinaa let us know okay and thank you Marian for inviting us gabdhahaasi waxay noogu imaadeen oo 2 jeer noo soo hor istaageen inay wax naga rabaan maaha inay lacagna weydiisteen maaha boos ay ordayaan maaha war ilmihiina ka warqaba war iskuulkii taga war waxa ilmihiina laga qorayo iyo waxa ilmihiina laga go'aanka laga gaarayo weydiiya iyo mid ugu muhiimsan oo ah waalidiin cadaan ah oo luqadii yaqaan oo dhaqankii yaqaan oo school systemkii yaqaan oo macallinkii ay yaqaanaan oo daris yihiin baa loo yar qabsanaya asaga luqadu in la turjumo ma baahna sidaani adiga isku naqaano macallinkii asaga isku yaqaanaan daris u yihiin haddana loo yar sii qabsanaya yacnaha waxay ku tusaysaa muhiimadda iyo ahmiyaddu meesha ka joogaan iyo annagu kuweena meesha naga joogaan hadhowtana waxaa leenahay cusuriyadeed baa jirta waxbaa jirta of course haddaa midi keensatid lagugu qalo waa lagugu qalayaa adaa midida bixiyey adaa fursadda bixiyey haddaa fursadaasi aadan iska celinin oo dadaalin waxa weeye adigay kugu soo laabanaysaa marka fadlan waa idinku codsanayaa ilmaha iskuuladooda taga ka warqaba waxa ay macallimiintaas naga codsanayaanna fadlan iyo samar labaad soo laalaabanin annaka ceeb nagu tahay qaasatan hadda aabayaasha nahayn anoo magaca aabayaasha ku hadlaya waa qaadanay mas-uuliyadda maanta laga bilaabana waa annaka iskuullada tegi doona haddii ilaha idmo marka laga hadlayo arrintan ama xaaladan aan xanuunka ahayn waxaa loo badinaya maaha in mataqaanaa badankeeda waa data la helay iyo qaabka loo define gareeyo marka taasaa waxay keenaysaa in dadkii badankooda waxa weeye xaaladii la ogaado oo communitygeena uu wax badan ka ogaado arrinta kaloo marka muhiimka waxa waaye aniga oo aan ka eegayo inta badan iska academigaan ahay so buuggan ay qortay Marian is a very beautiful book waxa waaye a heartwarming story about love family and the beauty of differences is a very beautiful book oo ku saabsan xaaladda autismka iyo waxa waaye warsan iyo warsame so buuggan marka akhrisaan wax badan baa ka ogaanaysaan qaabka loola macaamilo waxa weeye qofka la nool xaaladan ama xaaladan ku jira waxayna runtii muujinaysaa in annaga Soomaali ahaan ama community ahaan aan wax ka qori karno in wax la qoro waa waxa ugu muhiimsan lived experiences baan leenahay waxyaabo badan oo unique baan ku contribute gareynaa communitygan iyo wadankan waxaa ka mid ah in wax la qoro marka runtii waxa waaye waxay arrintan congratulations waxa waaye buuggan aad qortay Mariam it's amazing I have read it it's wonderful waxa waaye waa very heartwarming waxayna sheegaysaa inaga sheekadeena gaarka marka aan hadda la noolnahay Mareykanka wax badan waxyaaba hadda ayaamii dhaweyd maqlayseen oo dhan waxay ku base garaysan yihiin waa misunderstanding marka haddii aynan sheegin sheekadeena oo aynan qorin oo dadka sida Marian oo kale aynan helin dad community-gana ka mid ah oo wax qora oo sheekadeena gudbiya cidina ogaanaysa ma leh ama waxaynu nahay arrinta kale oo xiisaha leh waxay tahay annaga Soomaalida waxa muhiimka waxa weeye inaga ama community-geena way ka duwanahay community-yada kale tusaale ahaan oo kale qofku ma aha inuu noo barbar dhigo immigrant group kale ama hindida oo kale ama Asianka inta badan immigrationka wadamadaas waxa weeye waa selective laakiin inaga waxaan nahay dagaal sokayaan ka soo qaxnay dadka hadda iskuulkii la aadaya generationka koowaad marka waxa weeye hadda marka la eego waxa la dhahaa Irish immigrants ka markay joogeen qarnigii 19aad Mareykanka waxay ahaayeen sida Soomaalida maanta heerka inuu saameynta ugu leenahay siyaasadda magaalada ama city politicska bay awood u lahaayeen siyaasadeed
laakiin haddana waxa waaye marka maxay ka dhigan tahay marka Soomaalidu wax yar joogtay haddii ay leedahay waxay ka dhigan tahay dadka hadhow droonada ama Mareykanka awood u leeyahay siin kara injineerada dhakhaatiirta dadka wax barta 50 years from now Soomaalidu contribution kaasi sameynayaan marka qaabka lagu sameyn karana waxa waaye inaga oo generation keena ama dadka aan caruurtan hadda inoo joogta waxa weeye xaaladan la nool oo kale uplift gareyna waxbarashada xoogga saarna labada indicator inta badan la iska eegana waa laba mid labadaas waxa weeye educational attainment ama levelka waxbarasho communitygaas gaarsiisan yahay iyo median household income-ka taasna waxay qaadataa time because anaga we are building our lives from scratch marka waxa weeye waa ogaan kartaa markaad waxa weeye stage baan soconaynaa stagekaasna waxa weeye inaan investment aan ku sameyno ubadkeena waxbarashadooda xoogga saarno dhiirigelin inay wax bartaan haddii waxaana jira correlation ama waxa way xiriir ka dhaxeeya waxbarashada iyo income-ka qofka sida wada ogtiin waa wax la wada ogyahay taasna waxay ka dhigan tahay 10 years 5 years 20 years from now horta waxaan rabaa walaashay Maryam inaan dhaho mabruuq congratulations buugan waa buug looga baahnaa every school district every special education teacher needs to have it and every diversity program needs to have it masha Allah anoo kaafi jooga ayaa Maryam waxaan isku baranay kaafi shaabka iyadoo buugga gadaysa aad iyo aad baan oo la helay buugga because markaan buugga arkay anigu hooyo 4 caruur haysata aan ahay right away waxay soo jiiday the title my brother Warsame iyo characterka korka kaga sawiran buugga which stands for representationka Somali community-ga masha Allah tabarakallah also waxaan ahay hooyo soo korisay a child with special need. My son, Jibril, is 19 years old. Toddobiyo toban sano IEB ba. Toddobiyo toban sano IEB baan soo qorayay. Marka waan fahansanay the importance of IEP and the importance for our children, especially the Somali children, iyo ilmaha diversity-ga. Getting the right information on the IEP determines the rest of your life unugas. Even though my child does not have autism, he was born with Down syndrome, trisomy 21, I have nieces and nephews who are artistic. And I run a child care program where I have more than 10 children who are artistic. And what I did was, I give one of these books to one of the children who has a sibling with autism. Her eyes open wide because the first time somebody have explained to her what is autism is like and the importance and special characteristic of children with autism. Marka was a very important book. We need it in our community. It deserves to be on Amazon, Scholastic. It deserves to have more population. Marka mabruuq bandaha ya Maryam. I am not a public speaker. Aniga waxaan ahay aabe wiil xaaladan oo kala qaba ayaan ahay waxyaalaha muhiimka ah waa early intervention sida ay walaalaha sheegeen xaaskayga oo runtii iyada lafteedu qof waxay markii hore iskuulada ku dhex jirtay isaga oo ilmo yara oo markaa waxaan u malaynayaa sanadkii muuna gaadhin ayay waxay dareentay inuu ilmahani runtii xaalad uu haysto waan xusuustaa dhakhtarkii caruurta ayay u tagtay waxay ku tiri waxaan rabaa ilmahan inaad baaritaan ku samayso waxaan u malaynayaa bay tiri inuu autism qabo waan xusuustaa dhakhtarka mudday qaadatay in lagu qanciyo muddo ilaa 6 bilood ah markuu isagu lahaa ilmahan waa caadi iyaduna ay lahayd caadi ma aha ay markaa dhakhtar kale u geysay dhakhtarka kala run ahaantii diagnose gareeyay wuxuuna sheegay inuu on the spectrum uu yahay dabcan waxay ka aragtay symptomska lagu gartay ka aragtay waqtigaas ilmo yar buu ahaa waa yara adag tahay in horay loo ogaado laakiin waxyaalaha ay ka garatay baa waxa kamid ahaa ilmuhu inkastay kala duwan yihiin xaaladahoodu baynka muuna dareemi jirin oo haddii uu upset noqdo oo kale waxaa laga yaabaa inuu madaxa
dhulka ku garaaco oo kale at the same time-na aanu ooyin mararka qaarkood iyo also eye contactiga oo kale iyo waxyaalahay markiiba ka garatay buu ahaa waxa ugu muhiimsan waxaa weeye horta stigmada bulshadeenna ka jirta xaaladan oo kale inay aad iyo aad meesha looga saaro waxay u baahan tahay dadkeenna in wacyigelin dheeriya loo sameeyo in wax badan la baro oo xaaladaha carruurtu ay la soo darsan la baro dabcan dhaqankeenna iyo barriers fara badan oo hadday tahay aqoontii iyo haddii baydmaayo dhaqankii iyo wixii la halmaalana waa xaalado runtii aynu aad iyo aad ula daalaadhacaynayno. It is an honor to stand here today as a psychiatric nurse practitioner, an educator, and most importantly, and this is important, as a proud Somali woman who believes deeply in the power of knowledge, compassion, and community healing. Today we celebrate more than a book, right? We celebrate a movement, a shift in understanding, and a step toward breaking silence that has held many of our families in fear, confusion, and isolation. So autism is not new to our community. What is new is the willingness to talk about it openly, to learn, to support one another, and to say loudly, our children are not broken. Our children are not a burden, and our children deserve to be understood. As a mental health provider, I see daily how early recognition and support can transform lives. But I also see the stigma, delays, interventions. I see parents afraid to speak because they worry others will judge their child. I see mothers carrying guilt they should never carry, wondering if they cause their child to have autism. And let me say this clearly today. In a room full of love and truth, autism has no single cause, no single profile, and no single story. It is a neurodevelopment difference, not a failure of parenting, not a punishment, and not something to hide. The Somali community is strong, despite what's happening right now, because I know we're getting a lot of hate online, but our community is strong. We are resilient. We survive war, trauma, migration, language barriers, and systemic challenges. But we must not let misinformation be another obstacle. When we know better, we do better. This book gives us the gift of knowing better. As an educator, I see firsthand how powerful knowledge is when our community owns it. When a mother understands her child's behavior as communication, not defiance, that makes her, she becomes empowered. Sorry. When a father learns that early therapy improves language, social skills, and independence, he becomes an advocate. When a teacher, like the teachers we have from Westerville in the back, when the teachers recognize signs early, they become allies, right? So it's so important for parents to know what's happening with their children and, keep that communication with their teachers and also the medical providers. And when the community accepts autism as part of our beautiful human diversity, we create a world where every Somali child can thrive. Autism is not something we cure. Autism is something we support, we celebrate, and we understand. Our children have gifts, exceptional memory, creativity, honesty, unique problem solving, and ways of experiencing the world that can teach us, right? It's gonna teach us as much as we teach them.
When we shift from fear to acceptance, from silence to support, we unlock their potential. So today, I honor the author, Marian, right? So you guys can give her a hand of applause for Marian. So I want to thank Marian for the courage to speak out, for giving our community language, tools, and a way forward, for reminding us that awareness is not enough. Action is required. gudbo ajendaha la isugu yimid waa laba ajenda sida naloo sheegay buuggaas qiimaha badan oo marka koobaad ay noo qortay walaasheen Marian Xasan maasha Allah my brother warsame caawa ajendaha koobaad oo la isugu yimid iyo sida la sheegay ajendaha labaad voice of immigration community empowerment labadaas ajendaha la isugu yimid laba ajendo aad u qurux badan weeye runtii shirkaanu faa'iido badan buu noo leeyahay dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo weeye arrimahan looga waramay anigu hal qiso yar oo gaaban oo iga qabsatay ilmaha yar oo maxaan ku raaqaa qaarkood autismka ah gabaraan qaraabanahay oo state kale ka timid dhowr iyo 10 sano ka hor baa waxay wadatay wiil yar oo autismka qabo marka su'aal baan weydiiyay waxaan wiilkan iskuulka ma dhigtaa iskuul ma dhigtaa markaas waxay tiri wuu dhigtaa iskuul su'aal kale aan weydiiyay waxaan yiri iskuulka dhigoolayaasha miyuu dhigtaa anu damba aqoon autism markaas ay tiri maya markaas aan su'aal kale weydiiyay waxaan yiri iskuulka aamusanayaasha miyuu dhigtaa markaas ay tiri ma dhigto bes waa isku wareernaan ayadii markii marka waxay iga ahayd aqoon la'aan autismka markaas aan u qabay xaqiiqdii marka waxa weeye anu mangaar oo ma bixiyeen sidoo sheegay Sheekh Axmed wuxuu yiri waa furantahay magac loo bixin la Soomaa waa in laga soo fakaro anu waxaan u bixin lahaa aqli badane ilmo aqli badan weeye wadankan Mareykankana saan ognahay iyo Yurub iyo meelo badan ilaa Soomaaliya ilmaha fakaro oo wax dhiso oo maxaan ku raahdaa yani adduunka wax qabto ama internetka xaqiisa waa ilmaha autismka iyo markay weynaadaan marka ilmo aqli badan weeye waa in dheer garadna waa la dhihi karaa in dheer bay gartaan meel fog bay wax ka gartaan marka waan u mahadcelinayaa walaasheen Marian Xasan buuggan aniga waxaan u malaynayaa 3 week ka hor buu soo gaaray oo meel shira ku gatay oo noogu keentay walaasheen insha Allah caawana waa u baahanahay mar labaad Soomaaliya inaan gaarsiiyaan rabaa dhawaan baan rabaa inaan baxo inaan geeyo marka hadii la yiraahdo anagu wadanka waa laga qabaa autismka wuu jiraa laakiin ma naqaan war sokortii dhiikarka xataa aad uma naqoon run baa la rabaa dad anaga one way ahaanay Soomaaliya hadaan nahay qofku wax yar dhinac nooga leexdana waa aniga hadda bardhood maraan noqday baa wiilaan qaraabanahay wuxuu igu yiri niyo inta qurbaha ka timid baad ugu fiicanta markaas ay maxaa socodku kaama hadlaysnoo yiri marka waa waxa la yaabay way waxaan aqaanaa Marian muddo in person like 7-8 months Marian isnaqaanaa markii aan bartay Marian waxaan lahayn iskuulada waxaan isu keenaynay dadka sharci dejiyaasha Central Ohio sida Westerfield oo kale Columbus oo kale Gahan oo kale marka waxaan ka doodaynay lacag laga goosanay iskuulada Marian waan la xiriiray waxaan ku dhahay Marian abay can you come over please can you stop by waxay igu tiri I will not just stop by I will stay entire time and that's wonderful marka waa qof passion leh waa qof maaragtay dignity fiican leh waa qof rabtay inay maaragtay wax qabato waa ugu hambalyeynaya runtii buuggan ay soo bandhigtay iyo sidoo kale organizationka cusub ay soo bandhigtay badana most of the organization registered in Ohio badana waxa gareeyay waa rag mar gabdhuhu waa nagu yar yihiin marka anaga gabdhaha waa inaan gaar caawo Marian waa inaan si fiican u taageernaa insha Allah mawduucan laga hadlaayo waa very interesting maraba inaan ka hadlo maadaama professor ka hadlay maraba inaan hadal ku soo laabto laakiin in la akhriyo in la barto maadaama uu yahay xanuun nala nool oo qof dariskeena ah ama qof family-geena haduu qabo si aan u caawin karno in at least basic fahano insha Allah lagu dadaalo arrinkan autistic oo dadkii khubarada fadhiya spectrumka kala duwan cudur ma ahan Soomaalida eray bixin wanaagsan oo qurux badan bay u sameeyeen waxa la yiri waa maangaar oo macnaheedu yahay
wuu kala duwan yahay aad buu u tiro badan yahay laakiin waxa ay ka wada sameyn yihiin waxay tahay dadka ku dhasha different spectrum waa dad aad hyper focus ugu ah tacliinta xagga cadaaladda ay u badan tahay honesty ah creativity tiro badan leh dadka horumarka sameeyo oo dhanba they have different spectrum oo this condition kana marka waxa kale idinku dhiirigelin lahaa waxay tahay please we know our people we know our folks tend to push back when it comes to special education and there's a lot of different conspiracy theories oranaysa this is beautiful by the way oranaysa system baa lagu gelinayaa IEB ha gelin all maxaa la yidhahdaa different system maraykanka ka jira oo hal qolo ay maamusho horta maba jiraba anaa dowladda u shaqeeya haddaa maqashaan system baa qof la gelinayaa wax ka jiraa ma jiraan system qof la geliyaa ma jiro oo ama xannimo ama xaquuq u diida waxaas ma jiraan aad baa u mahadsantiin inaad galabta noo imaateen iyadoo galab Sunday ay tahay bari shaqaad leedihiin school baad leedihiin other responsibilities haysataan iyadoo saas aadana waqtigiina soo qaadateen to be part of this great cause so I just want to say thank you so much for being here intaas markaan ka soo tago munaasabadeena sidii la sheegay waa galabta waxay ku saabsan tahay buugan kaliya ma it's not all about this book it's big message behind on this book and I want everyone to understand the message behind this book markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa buugaag badan baa la qoray waa sida ogtihiinba oo waxaan haysanaa qorayaal badan laakiin weli maana arag runtii qof ka hadlaya ilmaha autistiga haysta buugaag ay ka qoreen ama bug ciyaal ha noqdo ama bug oo dad waaweyn ha noqdo oo Soomaaliya ma arkinin so sababta igu kaliftay inaan qoro buugan waxaan arkay inay ku soo badatay ilmaha autistiga communitygeena 15 family waxa laga yaabaa inaan ku arko hal cunug oo ay haystaan autistic qaba buugan intaan qoray ka bacdi dad badan baan barta horta oon hore isku aqoonin markaan 5 qof ama 10 qof bartaba waxa laga yaabaa waarid inuu dhaho cunug waxaan haystaa autistic marka taas waxay i tusisay marka in numberkuna badan yahay wacyigelinta iyo sidii loo siin lahaa lagu samayn lahaa advocacy-na ay aad u yar tahay marka horta waa bilow fiican marka baan dhihi karaa oo waxaan u bilaabay anigu sidaan ogahay aan idiin sheegayaaba hadda dhakhtarna ma ihi mana ihi waarid oo ciyaal cunuga austiga haysta laakiin waxaan ogahay familiga qaraabada communityga inay ku jiraan ilmo wada autistic marka sidaas awgeed baana marka u dhahay waan u qorayaa buugan oo listi wax ka hadlaya baan samaynayaa halka intaas markay ka soo harto dad badanaa ka hadlay oo waxaad hadashay abay suuban engineer yaasiin oo waaridna qaarkood yahay qaarna dad waxbartay yihiin macallimiinta gabdhaheena gadaal fadhiya ka hadlay marka qof kasta wuxuu isku dayay inuu nala wadaago resource ama wacyigelin ama waano ku saabsan sidaan wax uga qaban lahayn ama u caawin lahayn autistiguna xanuun ma aha waa xaaladdu marka uu ka duwan yahay ilmaha kala weeye marka waa inaan horta aqbalnaa ilmahan inuu xanuunsanayn uu yahay xaalad annaga teena ka duwan inuu leeyahay sidaas awgeed baan number 1 waxaan u baahanahay horta inaan aqbalno inuu cunugaanu uu yahay maangaar markaan ogaano maangaar in aan aqbalno baan waxaan dhihi karnaa maxaan ku caawin karnaa ama iskuulka ha noqoto ama guriga ha noqoto ama waaridka ha noqoto ama walaalaha ha noqotoba by the way buugan waa sibling perspective gabar waxaa qortay ama
narratorka waa warsan baa la dhahaa walaalkeedna waa warsame so waa sibling perspective oo cunugii walaalkaaya hadduu yahay autistic see u caawin kartaa markuu wareera see u dejin kartaa see buu kuul oola hadli kartaa hadalka waxaa ka mida communicationku ma aha hadalka bes aan afka ka hadalno so many ways ay ula communicate garayaan dadka waxaa ka mida inuu wixii ku pointi garaynayo ama gacanta intuu ku qabto wixii uu rabay kuu geynayo marka waa inaad fahanto siduu u yahay communicationkooda u kala duwan yahay so communication it's not only words it's so many other ways dadku u communicate garayaan especially ilmaha autistiga halkaas markaan kasoo tago waxaa jira bugaag kaloo aan qoraayo oo ku saabsan Soomaaliya dhaqankeena oo yaal children books ah oo insha Allah mar dhow ayagana aan publish garayn doono oo soo socda oo insha Allah qaarkood noqon doonaan Soomaali sidii u fahmaan ilmuhu afkii hooyo sheekayaalkiina looga sheekeyn jiray markaan aradii joognay waxaan xasuustaa maalmahan buugga qoray oo soo publish gareeyaan qof la kulmay oo qaraabadayda marka wuxuu dhahay buuggan ma sheekciyaaleed baa buu yiri moogta ana marka sheekciyaaleed waxa u aqaan khiyaal inay tahay moogta saan inta soo booda erimaya sheekciyaaleed ma aha waa children story soo dhahay sheekciyaaleed waxa la dhahaa mataqaana marka waxaan iraahday oo waa sheekciyaaleed khiyaali baan u aqaanaa baa erimay khiyaali ma aan buu yiri waa children story saasa marka sheekciyaaleed badan baan soo wadaayo diinkii iyo dawacadii iyo dhagdheer laakiin kuma jirto yaa misoo ku darnaa dhagdheerna ma dhagdheer waxa weeye very scary markii dhalooga sheekeyn jiray waa xasuustaayo habeenkii lama seexan jirin marka dhagdheer kuma soo daraayo laakiin kuwa badan oo diin iyo dawaca iyo libaax iyo dabangaali iyo wixii oo dhan soo socda marka waa ku faraxsanahay horta inaan marka at least kan uu bilow yahay bilowguna uu yahay artistic aan ku bilaabay aad baan ugu faraxsanahay because aan sheegayba lack of representation baa muuqda waxaa muuqda inay tahay waxyaalo aad aan looga hadlin wacyigelin stigmatize way jirtaa iyada laftirkeeda in laga hadlo weeye oo waaridka la dhihin cunuga autistic-ga haysta aan lagu magac darin oo hebel waaye story buu leeyahay asaguba ma aha waaridka cunuga xanuunsan haysta cunuga xanuunsan story buu leeyahay laftirkiisa magac buu leeyahay dabeecadiisa different uu leeyahay marka taas inaad ku accept garayno ama ku qaabilno ama ku accept garayno waa iyadana wax muhiim ah marka intaas markii laga soo tago wax badan kuma sii dheeraanayo laakiin wax yar baan waxaan rabaa inaan ka taabto organizationka inta ku qoran waxaa la dhahaa voice of immigrant and community environment waa organization recently la create gareeyay oo ani team kale aan create garaynay ana u create garaynay inaan ugu adeegno bulshada Soomaaliyeed waad ogtihiin waad ogtihiin hadda xoogaa markii laga hadlo xaaladda dadka soo galootiga ama qaxootiga xaaladeedu ma fiicna oo baqdin badan baa nagu wada jirta haddaan nahay specifically dadka Soomaalida marka xilli fiican baan sameynaa nagu talagalnay inaan dadka Soomaalida wixii aan ka caawin karnay dadka immigrant-ga oo dhanba inaan aan sameyno haddii Ilaahay idmo waxaan aaminsanahay markii aan isku nimaano aan wada shaqeyno oo danta gaarka intaan meel dhigno midda guud aan ka wada hadalno inaan meel gaari karno aan wax qabsanayno waan ogahay dad waaweyn oo nabadoono iyo waarid iyo walaalo dad danta guud aan ka shaqeyno oo adoo taadii individualiga ahayd ku mashquulsan oo maxaan ku iraahdaa family-gaaga iyo reerahaaga ka shaqeynaya haddana midda community-ga fiiri oo sidii aan u wada shaqeyn lahayn ama aan isku caawin lahayn hadeer oo waliba waqti adag lagu jiro waxaan dhihi lahaa aan taasna waan ku darayaa intaas markay ka soo harto autistic ku noqonayo wax yar idinkoo raalliya waxaan rabaa inaan maanta sameynay inaan dhaho
awareness-kii u horeeyay inaan samayno ma arkin community-ga Soomaalida hadda ka hor iyadoo la samaynayo ma arag events-aan oo kala oo lagu wacyigelinayo autistically xataa ma ahan waalidka haysta ilmaha special needs-ka marka waan ku faraxsanahay horta inaan noqonay aniga iyo teamkii ila shaqeynayay teamkii ugu horeeyay oo haya ka bilaabo inay ka wacyigeliyaan arrintan aad baan ugu faraxsanahay